Gabadh ayaa habeen waxay soo aaday xaafaddeedii iyadoo ku sahabsantay xaafad kale oo ay saaxiibadeed ay leeyihiin. Gabadhi ayaa xaafaddii ka soo baxday si ay u aado xaafaddeedii. Inta ay waddada soo maraysay ayaa cabsi dareentay maadaama ay waddada cidla ahayd oo aanay wax dad aani marayn, waxayna tala saaratay Ilaahay. Wax yar ka bacdi waxay aragtay nin geed horteed ku gabanaya, wayna naxday waxay Allaah ka barisay inuu badbaadiyo. Iyadoo ducooyin badan afka ku haysa ayay si tartiiba ninkii u agmartay, gurigiina ayayna si nabad ah ku tagtay. Subixayay waxay maqashay in waddadii ay soo martay geedkii ninku ku jiray agtiisa lagu dilay. Gabadh xilliga uu dilku dhacayay waa qadar 10 daqiiqo ka bacdi xilliga iyadu waddada soo martay. Waxay dareentay in ninka dilka geystay uu yahay kii ay soo agmartay. Si ay booliiska ugu soo sheegto ninka tilmaamihiisa ayay soo aaday xagga saldhigga. Kadib taliyihii saldhigga joogay ayay u sheegtay inay ahaayeen dhowr nin oo habeenkaasi lasoo qabtay, laguna shakisanaa inay dilka gabadha ay geysteen. Sidaa darteed waxuu gabadhii ka dalbaday inay raggaasi wejiyadooda eegto oo ay sheegto haddii ay ku jiraan raggii meesha taagnaa ama ninkii geedka gabanayay. Gabadhii ayaa si geesinimo leh u soo hor istaagtay nimankii eedeysanayaasha ahaa, waxayna ka aqoonsatay ninkii, wayna sheegtay. Ninka ayaa isna dembigii qirtay inuu isagu dilay gabadha. Gabadhii ayaa taliyaha ka codsatay in ninka loo weydiiyo sababta uu iyada u soo weerari waayay oo iyada iskaga daayay. Markii la weydiiyey ninkii ayuu ku jawaabay geed maysan ahayn, ee waxaa dhinacyada ka socday 2 nin oo waaweyn oo dhaadheer oo ah kuwa xoogag waaweyn. Allaahu akbar, gabadhaasi cidna lamay socon, laakiin Ilaahay ayay tala saarantay. Markastoo aad meel kasto aad joogto, shaqo kasto aad qabanayso, xil kasto aad ku sugan tahay, Ilaahay tala saaro. Markaad xaafadda ka baxaysid, markaad salaada tukanaysid, markaad shaqaynaysid, xilli kasta haddaad Ilaahay tala saaratid, waxba kuguma dhacayaan. Markastana waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay tala saarato, Ilaahay ayaa ku ilaalinaya insha Allah. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Xikam Show, fadlan subscribe gare, videogana like saar, kambaleelkana ku dhufo si ay warbixin kastoo aanu soo gelinay kugu soo dhacdo.